barakaatu maanta halka waxaan isugu nimid wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka wada hadlaynaa arrimo ubad iyo waalidiintood ubadkiiyo waalidiintooda aan ubad laga soo dhaqan celiyey wadamada yurubta oo loogu talagalay inay halkan dhaqankooga diintooda ay ku bartaan ayaa halkan meel halkan boarding aan geynay si ay dhaqankooga diintooda u bartaan waa hablo ilaa 15 jir ilaa 20 u dhexeeya kadib muddo siday ugu jireen meeshii ayaanu maalin dhowey dowladda laba cisho ka hor maqalay inay caruurtii meeshii lagala baxay oo mid ka mid a ayaa meesha ka baxstay ayaa informationkii si qaldan u gudbisay oo tiri meeshan caruurta lagu abuuskareeyaa oo maaragtay farxaatay markaas gaalo soo kaxaysatay iyo araariyu sidiibaa markaa ayay gaaladii ugu ku yimaadeen iyo araariyudii information qaldan ay u siisay kadibna kuwii kale o dhan waa la wada kaxaystay caruurteedii baan daba socnay oon u nimid meeshan waxaanu daba socnay wasaaraddii arrimaha gudaha aan u nimid halkana markaa wasiiradii maanta noogu shir noogu qabtay waxaana nagu yidhaahdeen caruurtiinii waa sax laakiin jiisiyada kaley wataan dee iyagaa joois kale dad waaweyn weeyaane inay xaggaa ku noqonayaan inay xaggan joogayaan afarta galabnimo ayay nala balameen caruurtiina tusaan marka afarta ayaanu ballansannahay inaan caruurtii weli waddanka joogaan inkastoo la maqlay qaar inay xaggaa lagu celiyey laba ka mid a intii kale halkan ay joogaan marka afarta ayaana la tusaya caruurtayadii inay joogaan halkan iyo in kale markaas xaqiiqda ogaan walaacankeeya ayaa arrintaasi idinku haysaa idinka walaaca weyn baan ugu haystaa maadaama waalidiinta lahay caruurta dhalay dadkii xaggaa joogay kale waalidiinta kale caruurtii kalena dhibaatay u keenaysaa maadaama labooday caruurtii inay argagixisay iyo waxaas ay u xidhan yihiin oo maskaxda laga maydhayo waddankana waxay u tahay dhibaato annagana dhibaatay noo tahay caruurta ayaa iskale joyska iyagaa iskale iyagaana ogolaan kara iyagaana diidi karaa caruurtay ku xidhantay taasi maadaama jisada kalereerka inanta yar habar bana waa 16 jir sanadkiin 16 ku jirtaa boardingkaasa loo keenay ceerurtoodii kalena way joogaan hargeysa ku sugan yihiin annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay caruurtayda inaa shalay la kaxeeyey gaalana faraha laga saaray iyagoo qof waalida loo sheegin waddan islaan annagoo joogna oo waddankaga joogna caruur la soo jiroonay inaa gaalada ay waddanka hargeysa xukunta iyo inay muslimiinta xukunta inaa loo kala cadeeyan baa rabnaa bis asalaamu calaykum waxaa jirta ina yaroon habar yar oo ahayn iyada ma la kaxeeyey lala geeyey denmark 12 ay ka degayso maxay ahayd tole de baddu waa isku wada dhadhan maxaan kura hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen marka annaga maxaan kura waxaana haysa ta dhibaato gaara oo inantayadii iyo maxaan ku raadaha gooni loo dhiibay ayaa annagana haysata asalaamu calaykum.